دندل شراهي وديا يا عدي مرها دندل شراهي حلد القرن ذاتي مرها دندل شراهي وديا يا عدي مرها دندل شراهي حلد القرن ذاتي دول أهال أفريكا لحقود أدنيا دول أهال صومالي باي شرف صودة ديريا يبو تعد رميسان داش كانت أضروريا يبو تعد رميسان داش كانت أضروريا عاني قوتا غالمايا دول كيالا سماوتي دان أولي دين كتيريا أكود لا تبيدي ani go dagala maya dulkayana suma utidan o lidin kutiraya hakku ja dikingo بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يالكسو دوادا برامج كدلجر وطلدواد كستا حلقان وكالات كدوتان تلفشن كاقران كسوماليا داود يالبرامج كدلجر طلدواد كان وحان وكسو قادم دونا اسلمار كانات كدوان دونتان مناسبة اسبوعان وقود جنوك قديه سلوقف تي مقالة موضيش وطاسو اهيد سند قولدي افرتين افراد اكسو وريقتي اس اس كعيدن كاسلوب تسوماليات waxaan munaasabadaasi oo lagu qabtay saldhiga ciidanka asluubta Soomaaliyeed ka qayb galay mas'uuliyiinta ugu sareysa dawladda Soomaaliya dawdii munaasabadaasi mas'uuliyiinta ka qayb gashay ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka garsoorka iyo arrimaha diinta mudane Faarax Cabdul Qadir iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya mudane Cabdullaahi Goodax Bare saraakiisha ciidamada qalabka sida asluubta ciidanka baliska iyo sidoo kale nabad sugida iyo waliba mas'uuliyiin kale oo ka socotay dawladda Soomaaliya waxana munaasabada ugu horeyntii salaan sharaf siiyay mas'uuliyiinta ka qayb gashay munaasabadaasi ugu horeey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliya dawdii al-munaasabadaasi ayaa waxa mas'uuliyiintii khudbadaha goobta ka jeedisay kamid ahaa isla markaana ugu horeeyay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya sarreey guuto Xuseen Xasan Cusmaan waxana uu ku dheeraaday isla markaana uu ka sheekeyay taariikhda ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo waliba wax qabadkooda ilaa iyo imanka la joogo runtii waxa weyn ciidanka asluubta maaragtay waxyaabo badan oo maaragtay oo u gaar ah ayuu qabtaa waxyaabo markaa idinka sheekeyo waxaa ka mid ah xabsiga oo gooni ah oo asluubta soo celinta waxa la yiraahdaa oo wixii oo ummadda ka halaabo mise bulshada ka soo baxo maarka ayaa maarka u gaara si gaara waxay u sameeyaan maarka inay ku soo celiyaan asagoo maarka ninkii oo wax bartay oo anshax leh daradii markii hore oo bulshada ka soo saartay asagoo wadan ayaa maarkasi ayaa waxyaabaha u gaarka waxaa kale u dhaaf ciidamada intay qabtaan ay qabtaan waxay sameeyaan dagaal haddii ay rabaan garaan wixii oo maaragta loo baahday qabtaan maanta waxaan maleynayaa alxamdulillaah meel fiican bay marayaan tan kale waxaa farxad noo ah madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya muddo 10 sano burburkii kadib maxamed siyaad barakeetib madaxweynaha ugu horeeyay oo maarka maanta waa ka soo qeyb gal munaasabadda maarka ciidanka asluubta
وحنا مرينا وفرحت وين ومارك أنا كان النوطة هي ماركين آد وفرحنا وعوية أنا هاد إيجي جيدان فرحتي إنت إقبضت تيوعن كبغة إنا إنت لحقلا هيرك إنت هايزا فوتا مضحوين وحي يبدو ميزان أرك سياد بره كده بنت مسارنه ما أنت أركي مرك ما أنت فرحتي يا بيقبض تنكل مضحوينه وحنك عسنينه إيه ما أركتي محوها عينك أجلوبت أولسه فريق طيب إنه أولسه أي أنك عسنينه وزيري دم يا رئيس الوزراء يا مارك في محوها قدومي يا بارلمان أنا كم أحوي ما دعني من كلا تجمعين مرق علي حال وحن آدم وعسنينا إيه إن كان واهري إن لك سافر توس واهري وعيالها وحوي إن إيه ماذا لم يدمي حتى أنا أبا أنا ما إن أنا أدم إيه إن كان ما أدك بيران لأن هاي بيران أبا أنا إن مارك في نرجع عن قبته ورشدان لأن هاي وأبا أنا إن لك قبته وعرفنا إن عيد إن لقرب أو عيد إن كمارك البيرة يوم رشيدا يكش قين لها إن وعرفنا مارك مخوا ما دخل ما أقلت عن قرنا وأبا أنا تنكلا وحوي كل كائن عيد كان في أذو بلاري وحوي أن حتى إذا تريس هذا أو تريس كمان تنجو من أكلة ماشي اللي راه كيسني ماشي اللي جزيرة مارك حمر في هذا وحوي إنت نوبة دري حبس كده أنت نور درين تاسو، وعندك عصنا هنا تقول تبارك، إن ما بيستلون كاسو دم، وعيد إنك إنما رجواج أنا كواج كان واجدون إن هذه لا يدم هذا نجعلنا عيد أسلوب تعويا نين ود استعير كميسان وما نجرول إلا ما عين إنك أصبار ما لك وحكة قاتم ولا وعيد أسلوب بلون مركب مرهبنا ما أركي إن ما أركي محو عيد كلو وحلق الشيء من سحمان بنادي داس كعمان كلا لكن رنتي وادي دالنا وعن كيل على الناس بارين كنا نتجمع وعن كيل على ملاح من هذا خب واحد رئيس نامك سيد عيد بيد هرب نك وردي أمر بوزو ده خب كيس والله رأي هو حوي إن كارك مصر تقاعد الأميرة مرضوا يا رب هم باجرة ما ركتي ما ركتي تولد ده وعن قعد سنة هنا إن ما ركتي قال بيس عيد كذب نوع كسر ورشيلا عيد بمر وحيالها أن أبا هنهاي إلي وحلوه ماركو حويا عيد الأسبوع سيد عبد المعرف في محبير هذا حردي قبلها وأبقوي سراكيش عيد انك أيا ماركتك عيد انك مع سراكيش أي أنت العقل سيدوي أي داي عطر أيا داي عطر أيا كبيرا بالكاست مركا مشاهر هذا أيا العقل سيدرنا سراكيش العقل سيدرت أسكرت العقل سيدرت وعم بدي اعترنا مركو حوين مارك حرونتي قبله صار مارك بالارتقان وقت كان ادرب هذا نودسنو ويعني كان كل الدولة ده مكاشنين هدي أدير هذا مارك في هو أسد الله فهو كلوار ربنا إنا نودسنو مارك وحياه بدن وحياه بدن أيام ما قال وحي ما قال حوين دولة ده كعسنين هدي أدير هذا أيضا نودسس كل مارك لو أنا كحوين تورك كما قال المحلي هذا دولة هايو هي لا أسرع كما قال دولة داينا مشاركة السياسة إذا من الله كانت في عنا إذا من الله كانت في عنا مركع الحمد لله رب العالمين إذا أتم قبنا إذا كانت الارتساك وطي أنا كأسوال قبل وعربنا إن دولة نقب عيسو عدي الله عوي أنا مارك في محوا وزير كأيان نوجو الحمد لله ساحريني نو أسا كل نفسين دول وحيا باس مارك في This ordinary that we get done. Pawian Hogo, Havidan Ubaham, Mark, see Mark Lohel, Ali Rada, Wishi Mada Hazari, Kofi, Kobi, see Lohel, Kolewa, Dulitan, Suena, Adila. sidoo kale waxa mas'uuliyiinta goobta ka hadashay kamid ahaa wasiirka garsoorka arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya mudane Faarax Sheekh Cabdul Qadir oo ka hadlay isla markaana goobtaasi kula hadlay mas'uuliyiinta iyo waliba guud ahaan ciidamada asluubta ee ka qayb gashay ee isagoona u hambalyeeyay isla markaana bogaadiyay sanad guurada 44 ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee 1972kii 22kii bishii Febraayo ciidanka asluubta Soomaaliyeed
dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin inuu yahay ciidan loogu talagalay inuu maxaabiista ka shaqeeyo taasi aragti sax ma aha marka koobaad inta aanana inta bulshada ee xabsi ku jirta markastaba aad iyo aad uga yartay inta aanan xabsi galayn marka ciidanka asluubta bulshada soomaaliyeed ayuu u shaqeeyaa waxa uu ka shaqeeyaa waxa uu ka shaqeeyaa marka koobaad inuu asluubta hagaajiyo marka inta yar ee asluubta ka baxday ee bulshada u taagwaysay ayaa haddana ciidanka asluubta loo keenaa markaas ayuu dhaqan celin ku sameeyaa marka xarumaha ay hayaan oo dhan waa dhaqan celin ama marka hore oo aan shaxumada laga hortago dadka wanaagga lagu beero waana garanaysaan marxaladihii aynu soo marnay maantana tusaalayaalka yaryaraa ee caruurtii agoonta ahayd kuwii xarumaha dhaqan celinta ku jiri jiray iyo kuwa hadda maanta joogo oo saraakiisha ah iyo dad badan oo ka mid aba waxa ay ka mid ahaayeen dadkii ku soo barbaaray xarumaha asluubta soomaaliyeed oo ka mid ahaa waxaan ku faraxsanahay maanta hogaamiyaha ee garab taagan ee dhankayga inuu ka mid ahay dadkii ku soo barbaaray xarumaha asluubta isaga oo laga ah dhallaankii yaryaray ee halkan maanta nagu tusayay inay mustaqbal leeyihiin oo aanay marna ogolaanaynin kuwa doonaya soomaaliya inaanay mustaqbal yeelan shacabka soomaaliyeedna inaanay mustaqbal yeelan inaanay aqbalayn ciidanka asluubta soomaaliyeed ma ahayn ciidan maxaan ku yidhaahdaa ama loo tuugsado ama meelaha shaxaada ee wuxuu ahaa ciidan lafdhabar u ah wax soo saarka dalka iyo bilicda dadkeenna ayay ahaayeen waxa aan ballan qaadaynaa oo aynu rajaynaynaa muddada yar ee kooban ee soo socota in bulshada soomaaliyeed ay aragto in waxa xabsiga gelayaa wax yar ay noqdaan oo dadku intaanay xabsiga gelin ka hor dhaqan celin badan ee lagu sameeyo kuwa xabsiyada yaaban gudahood inay soo noqdaan iyagoo ka wanaagsan sidii hore ay ahaan jireen mar kale ayaan hambalyo u dirayaa dhammaan intii ka shaqaysay iyo intii taageertay ciidanka asluubta soomaaliyeed oo ay ugu horreeyaan qaybaha kala duwan ciidamada qalabka sida ciidanka booliska soomaaliyeed xoogga dalka soomaaliyeed iyo ciidanka nabadgelyada soomaaliyeed oo run ahaantii maalmihii lasoo dhaafay oo dhan u taagnaa garab istaagga iyo taakulaynta ciidanka asluubta soomaaliyeed ugu dambayntii daawadayaal munaasabadaasi ayaa waxaa khudbad dheer oo dhinacyo fara badan uu uga hadlayay goobta ka jeediyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud taliska ciidanka asluubta soomaaliyeed hoggaankiisa taliyayaasha saraakiisha saraakiil xigeenka alifleyda dableyda iyo jadiidka iyo xaasaskooda dhammaan waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 44-aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidankan runtii 44 sano waa muddo dheer raggii ayaga oo dhallinyaro ah oo maxaan ku yidhaahday baagii la aasaasay ciidankii ixii ka dambeeyey ka faa'iidaystay ama ku soo biiray ama ka shaqeeyey waa dadkiisan maanta inay dad da'doodu ay weyn tahay inay yihiin marka taasi macnaheeda maaha inay tabardarro ciidanka haysatee waxa macnaheedu waa arrimo dheeri ah inuu ciidanku leeyahay ayay tilmaanta tahay runtii sida hadda wasiirku ka waajiyey guud ahaan wuxuu u taagan yahay howlo aad iyo aad u badan oo kala duwan hagaajinta asluubta ra'yisiinta talasiinta waalidiinta iyo guud ahaan shacabka soomaaliyeed muxuu ahay sida ay asluubta iyo akhlaaqda dadku mujtamac u hagaagiso qayb ku leeyahay kii sida la sheegay muxuu ahay xoogaa xad gudbana in muddo kale tababar kale iyo maxaan ku yidhaahday dhaqan celin iyo lagu soo sameeyo si uu xubin naafaca oo mujtamac anfacaysa u noqda intaas keliya kuma arkaysan ciidanka ee waad ogtihiin wax soo saarka dalku muhiimad weyn iyuu ku lahaa tacliinta iyo tababarka ummadda iyo xirfadaynta maxaan ku yidhaahday ummadda ayuu muhiimad weyn iyuu ku lahaa yacni inta ciidamada kale inta ay leeyihiin oo kalena wuu lahaa oo ciidamada qalabka sida ayuu ka tirsan yahay uu la wadaagaa waajibaadka guud
واجبك الجود عندما ما قلب كسر إليه إن أيوة سكون قريب في سكهايا مركا أنت صورا مهمة أولي هاي أي رنتي أي نوع النساء مرحلة ما أنت مرحلة عادية أما مركا أنك جرنا مرحلة ما أنت أنك جرنا هاي مرحلة عادية أما مركا هولي عادية عيدا وقبل جرنا واللوبة هاي هاي هولها يباهي لما حرد عن عادي جئين أمام تقصر أنها أي كان تيدن ولو بها إذا مدن قبطان أو أي أقوه الرئيس أرنت أمنك أمنك وحو البو وناك وحي كدن بيان أمنك مركي أمن لها لكدبا وحصو صارك يو دقان علنتي يو وناجنتي يو محانكو لها دولة وناك يو سياسة وناك سن يو حكم وناك سن يوحى صوت أنه حيقدم بيان أمنية طبعاً أمنه كل جيس مال الجزيرة متاعنا كرو منعها كل جي وحيابه أمنية كابي أما أمن الدردة كين جي أردن أي أباهن إن محنكو هذا لو حي الله كابو سي أمنية الله يرى لكن ما دام عيداً كأسلوب تؤو قيب كي هاي قدهان عيداً كقلب كسيداهي سجارة أي واجب كي سجار كاهي أسلوب أهانات كسكو سيجارة أي عسكر نهضنا أقص سعرن تاعي أما سجود أقص مسؤولية أقص سعرن تاعي أمنك يوم حانكو راداي كورنتيس يهرو مرتيس يتيتيس سيدا هدا رنتي ما أنت مركان من ذهال كان يو تليها أنت جيرو عن كل من تليو أرتا مدعوينها ما أنت أنت واي ما شو كأرك أسبوعي ما نو البوس أسبوع البوس بيجونا لأن guddiga amniga qaranka ayuu wuxuu ka yahay xogaynta iyo farsama la taliyaasha guddiga amniga qaranku uu ka mid yahay sida taliyaasha kale ee ciidanka marka guddiga amniga qaranka oo usbuuc ugu yaraan maalin oo kulmaa oo soo yimaada marka taliyo markan ka daan usbuucan ismoogaana inta abdi kale ka horan mis aragnaa laakin maanta iyo xaruntan dhaxdeeda inaan ku kulanno isku aragnaa waa runtii waa maalintii koobaad oo halka ku kulan runtii aad iyo aad ayay rajo weyn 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 iyo يعني فرحت يو سلقب وينان ديري يكنسون ديري لجيلين باقشرة عن مانت الصوب باقن ما يتنس كعيدا كسيب صوب مالك لأن قروح ذان يعتير كان يددال كان سعلاهي إنه ددال صوب ماليات كلية يهي يا ربتي قيمة ديري ما رب ذان ما ربنا محنكرة ضيعتر يدبوا هبين يوم محنكرة لوسم يجي ذلك جودهان خسران مجازا مقدشو لكن أنتوا ذبنا كلامنا لكلمي أي محوها أي نوع قبسمين لكن أنتني أي شخص وماليتها أو ترسك أو كاشنا يا محوها طيبها كل دول الدولة أي أنت طبعا قليل أنت صعطوا عن صار إنه قبيضة أو هوشي دي صعط هذا أو فرسنا يقان ذي إياه dadkii ka shaqeynay dhaxtaagna ayuu ku soo aragnay waa arin farxad iyo dhiirana waxaanan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wasaaradda iyo taliska intaba iyo intii ku kaalmeysay ee ku garab istaagtay runtii ee maxuu ahaay hawshaan inay qabsoonto waxaanan leeyahay wadada aad bilaawdeen oo tahaysan waa wada aad iyo aad u fiican hore ha loogu sii socdaan leena mas'uuliyadda hagaagsan iyo hoggaanka fiican ee Tariska uu leeyahay iyo dadaalka ciidanka isku duuban ayaa keentay in ay waxaan dhacaan wasaaraduna ay garab istaagto xukuumadda dhan iyo dawladda Soomaaliya dhan ay si garab istaagto runtii waa arin aad iyo aad u wanaagsan waxaan leenahay meesha aad hadda ku haysaan ka sii dheereeya sidoo kale waxaan dareemaynaa dareen ah inuu ka dhex jiro ciidanka ee asluubta isku day warorta kalmadeed warorta anagu wax aan qabsan karno aan qabsano wixii aan qabsan weyno aan kaalmo u doonano laakiin wixii aan qabsan karno aan qabsano barbixintii taliye ay ku jirtay ciidanka maxuu ahaa uniformka uu haysto iyo qalabka uu haysto iyo waxa uu haysto dhan wax dibadda iyo kaalmo noogu yimid ma jiraan ciidanka dhaxdiisa iyo wasaaradda iyo xukuumadda Soomaaliya dawladda Soomaa dhaxdeeda ayaa laga rais gareeyo laga abaabulay arintaas waa arin yaani idiidilna waxaan hubnaa wax badan aan qabsan karno laakiin marka qaar kood kalsoonida naga maqan inaan wax qabsan karno markaas aad dhahay adna kaalmeysa ma hayna iyo adna kaalmeysa hana loo jiriyo iyo meelahaas aan yaani aan ku rafanina dalil waxay u tahay inaan wax qabsan karnaahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed maanta muuqaalkiisa iyo meesha uu marayo
دمان غيبها يو حبناها كل الدول عيدنك دمان تو ومهم سيدو كل عيد ماذا عيد ماذا قلبك سيدو دمان تو نو مهم مركت ماذا أمني وحمهم بدأ سوسي وشعب الصوماليات وأن لغة مارمن أمني مالد ودنو الشيء هذا نحرر عنا كعليو دعاب كأن كجرنا أن أوجرنا جريتان كينا جريتان كصومالي نماذا جريتان كدل كان صومالي اللي يراه جريتان كدين تين إسلام كحنيف كأه جريتان كذا أي أنت دعاب أوجرنا وإن فعلنا أنت إنتس معها بل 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 استعلنا يسمعها معها محوها هاي كوح كوح كلا الله دير ريسا معها قبيل قبيل الله دير ريو معها كوح دي ميت أو أما كوح دي ميت كلا أما دير الله دير ريسا معها وعدو أن أقولين إنتاس ضدكي أن أقولين إنو لشو دي إشرفتو دي إكرامو دي دلكي أن أقولين جرتان كيسة إيو محانكو رادا إيو دولة دي مديسة إيو احترام كيسة diintii aan ogoreen sidii saxda ahayd ee aan ugu dhaqmeynan u naqinan u haysanay inay u sii jirto aan ogoleyn in madaxeeda majalo rugo raba cadawga aan la dirayna horta sifo inuu yeesho way waa kaas dadka Soomaaliyeed waxa walaa hawga ee loo sheegay ee marna qabiilka loo soo dhaxmarayo oo muxuu ahaa shabaabku ay reeraha dabada inta ka soo gadaal inta ka soo maraan ay leeyeen reer hebel baa idan hayso ciidanka dawladdu waa reer hebel مريض بالبرير بالقبسان كره ما عيدا محوها طبيب أبا واحد ما عنق ما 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 عرك ضد عصب نوك صدقها مارس يدي حق عمد ما ضد عصب نوك إن ضد كسو ماليد وعيدا كين ضد كسو ماليد ندم ما نجس قبائل وكرت شوكي مدي مرك قف كسو عيدا كتر سنو قبيل وزيرك وقبيل مدعوين وقبيل عدو البوا قبيل لكن تاسم الدولة دي ما ينودي ريسا تاسم ما حنكو هذا إنا شرف يا كرامي يا لنا أوح نقد دحيو عن يا لنا ما ينودي ريسا الدنيا ده ده دين تكو ذاكن عن مقالك يوم حانكو على الشيء يو يسر أن وذاكن الدولة له أنا قول صومالي أو بقولك أو بقول مسلمة وهل قيسو صومالي اللي يراه إن مدنا قبيل أو دين عنو بكم بكم بيا مدنا محواي كو حبل إيو كو حدينة هبل أنا اللي يراه دين عنو قليو مدنا محانكو ده ذاي ولا حن لجرني إنه كل أمراش جاي سيدس أن كل دولة لأنا معقول ما أهان سنت كي أفر إيه لباتنات إيه سوماليا بربر كي دولة دي مدى كدب وري إيه وحاسنا لغسي خلداهي معقول ما أهن دادك سوماليا نوي كد قوينادين واني فهمين واني كد قامورين إن محانك راداي وحاسنا وقلدو حان لينا كوي كو قلد جريو محوة هاي وادك وكي مادين وداداس وكسو نغدين ودادي دولة دي مدى مد نمدى محان كل هذا شرفت يا كرامة صومالي لماذا قرن لماذا الله صار نقضي مانتا دتك مانتا وحنسي بينا عن مردينا عن قارب ضلنا نقول مده إسكسي بين شاتيكاس قارا ولكو هرسني عن كجيدنا ده اللي رأيكم هو وشاتيكاس وكذا ما دنا قبك قبيلك قبك كوحدة قبك محان كل هذا دليلة وحاسور المير عندكني وحان قشنينا وان طولاني قبكي قرن ماذا قرن ما قبك عن لنا وحان كلنا وقرن ما وحان كلنا هو صومالي نمو وحان كلنا هو إن المسلمين بقول كبا بقول ضد مسلمين أن هاي أي أن قبك كلنا هاي غير بإن أن هاي رارق رعنا أن هاي كوحب الإن على الهبل الهبل إن أن هاي كمله القبك محوعي قرات كذي يقرشدينا وكرني مدي مركا وحان ربنا دك الصوماليات مانتا إلى فهمان سدا دك قاركيس مركا أي درمان إن قبيل كودي وحلاجها لجها الليني استوسيان أيجو قبيل وحلاجها الليني عمي وحلاجها اللي لودن ليها من لودو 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 أي لودن ليها مجرئ إيش الصبر إن أو محان كورا ذا قبيل كودي وحلاجها الليني سدا أوجبريان وكركريان ودعوريان وسوء إيمانيان وسكاشنان وأرديان وبوديان ومعيان وحاربنا إلى بدشو مركان برانو جرتان كين ما أنت ما أنت السحرة ما أنت أي تهي ما أنت السحرة وإلى بودنو وسكون الماضي وأنت شنو وأن محنكو راضي
حوجي حار سكدر سنة إتان لأن قب كني قرني مو يجريتان كني قرني ما لوي مدي كاس أنا لقوه هيستمان غير بالجار على ما هيست شخص جار على ما هيست محامك على شلة ويركي محامك الحتوي كده على حسن شغله على ما ضل هاي الكل الله دولة إن المساجد كده كده وحلاط ضل هاي دولة لماذا الصومالية يو قرني ماذا الصومالية أهاي دك هو هنا يهرب الساعة وفهمان مالن با محواي عن دشة أنا مالن با دمانيا وزيركم مالن ودشة مالن ودمانيا محامك راح يلبانك سيدوك كله كان محامك راح يسركال كأسيدوك كله أسكري وسيدوك كله قف مالن تيس مالن لقوا بيرين يمجد فلني ماذا يتهديد كمحامك راح تلف نظر لسوق صدره يوم محامك راح وحأيو أجو هدي أي كتابته وعقيد حمواي وحي إلهي أو شاري أو قرآن كيس كريم كأو شاري أو إنا مالنا نقدرين نلاش مالنا أن لقاسه هرمرين إنن ياد خلافته مركات أركتو شبابا أركي شبابا يلي شبابا أنت إجابة عي شبابا محوا تلفن يسود درمد إنكار قبون أدروا عي شبابا يعني كبقى يا أنت جو شك إنكار قب أدرك أنت وشك إذا كده أمني وشك هي هذا أمني وشك مكان أدرى معه لكن إنكاره قبى شباب من كنت همسنا هيده أنا دلائل لكن محواي نمن كان قرابة ملك أهل ملك قبيل ملك وحباب ملك وحي أتاليهن إن أنت أصلي باب إيان أنت أصلا أيقو وحي فهمين إن قبيل نقضان إن قرابة نقضان إن أنا باب إكري كي ماذين مركا برنامج خلقه عن باب إنه سدح لدى عن باب إنه اللي يراهي وطان دين تدك يدلك عن باب إنه وحلي يراهي وطان قبيل نمدي ماري صوردتين أهل نمدي يوالد نمدي يقراب دي ماله صار دكتن سيدا مركي عنا جو أيه نو مركي عنا جدا نقوم بيجو بير الحوصة ده رجع البر رجع بيجو صار كدوليو مد بغير كوكيه مدار أنت العقل لوك دوا ممر كارك الله دراسة غير كارك الله قدره سفدنا قد على لأن ضدك الله يسميديس فدنا هذا إذا عدوا ضدك الله يسميديس يسوما مد للدرقي مد خحائي مد بركعائي مد حوار نوايي مد والله يا الله نقولنا الله يسميديس كمته أنا جونا وحرنا إن أنا نو إيه نينك لوجتهم سيئين كل وعد سكبدابة لس وصل مال نينك لوجت أما جبرنا قفقة صومال جا لوجتهم سيئين الشباب نمو يفكر كتكفير جا الشباب ك لوجتهم سيئين مرهرنا وقعصنا نصور ولينا وقعصنا فضلا يا الله دبك عن هاللود دايو هي أذا أمن جا إن الشقدو ذا قبصان هدي أو شباب يا هني وحي الشرع وقبو شباب قبال لمرسينا يا هدي أنا وشباب هين ولا سود دينا جورجيس وصار نقنا أصو ودي بنظيف أو شباب ما أهل يروح لسعد دي أو صار نقنا وتو مدة بخصوص نقولي لكن مت كل قطبة هدان كده بعرم أو أن محنك إذا ذا يك محو حلبان كده بأرضه أو وزير كده بأرضه أو جرم كده بأرضه أو جرعسدو كده بأرضه أو هويدو كده بأرضه أو نبضون غربا نمان كان ميل ساري نمان كان سدح غيبود يسو جيران قالوا وحنا غد خاي من جيران واكو اجنبي اه علاقات ملهم قرن ما نغه مدخايسو دال نغه مدخايو وحنا غد خاي الله ابو رم جيران إلينا دايان دلكان كبحان بس أنا قد حيس وح كلام ما قد حي أن سوء إيمانه إنه أم وده حاجودة أم النبضين أم جرت قرض الله بعد وقريه أو شباب كثر سن أو مقعد دونان هلا بحان أمير يأمني إيو والي إيو محوهاي طبعا إلا بقى مقع قر قرحان هلا بحان هذي دونان لكن لما كفكر كحمبار سن وأجانب تنك يعني أيقول الفكر كأدي أدو آمن سنة oo Soomaali ah dalkaana naga dhaxay Soomaalinimada naga dhaxayso diintu waa naga dhaxaysa laakiin waa goorma fikirkan markay ka yimaadaan fikirkan Soomaali ma aha fikirkan muslim iyo islaam raad kuma laha markay ka yimaadaan fikirkaas markay ka yimaadaan markaasay dalkana nala leeyeen dawladnimada nala leeyeen qaranimada nala leeyeen Soomaalinimada nala leeyeen لكن dalka Soomaaliya ila Soomaali ma leh muslimiinta oo dhamaale intay joogan wax naga dhaxay ayagana ma laha meesha sidii ka yimaadaan dalkaana naga dhaxay xuquuqda muwaadin kasta Soomaaliyeed uu leeyahay dalka ku yeelanayaan
marka inta aan sheegayna ay aqoonsadaan ay aqbalaan fikirkan maxaan ku jiraa alqaacidadu ay keentay ee takfiirga ah dibadda laga keenay dalkaana kama soconayo waa waqti un shucuudiba waa la keenay waa ka socon weeydo Soomaa takfiirnimo iyo alqaacidana dalkan ka socon meesha laakin umadaana waa lagu dhibay dhaamid dhaawac weynna umada lagu gaarsiiyay wulina in lagu sii gaarsiiyo la rabaa dawladda Soomaaliyeed waxay u taagan tahay fikirkaas iyo cidii qabto waa la la diriraa hadday nagu reer tahay nagu beel tahay waa la la diriraa hadday masaajidkana la joogto waa la la diriraa hadii ay xafiisyada dawladda iyo meel kale iyo dawladda meel uga jirta ayda waa la la diriraa meel lagu cafinayo aan lagu la dirirayn ma jiro ilaa fikirkaas uu ka soo noqdo qofkaasi oo yiraahdo shalay waa khaldamay waxaasina waa ka imiday soomaalida boqolkiiba boqol muslimka ah waxa ay rabto ayaan rabaa wiil soomaaliyeeda ay waa karaan markuu yiraahdo yani ilaaha duruubta cafiye waa la cafina laakiin waa inuu muujiyaa horta in waxa soomaalidu ay rabto inuu rabo waxa soomaalida dhibaya inay dhibayaan waa qaybta labaad ayaguna qaybta saddexaad waa nimanka dhallinyarada oo da'da yaryar oo aad sawiradoodu aad aragteen kuwii shalay le'day oo kale ah oo aan ayaga fikirna qabin waxna qabin ama fikirka lagu qalday ama qaraabanimo lagu qalday ama kisiro lacagaho la siinayo lagu qalday oo badankiisa ciidamada dagaalamana ay u badan yihiin waaye qaybtaas waxaan leenahay odayaasha nabadoonnada ah ee wanaagsan ee dhaqankeenna suuban gacanta ku haya mas-uulka ka ah ummadda dhaqan ahaan culimaauddiinka sharafta badan ee qiimaha badan ee diinta muxuu ahaa waddadeeda saxda ah mar walba ummadda ku tilmaama shacabka guud ahaan iyo dawladdu iskaashanayo kuwaas inaan soo celinaana laga rabaa inaan dhahno qabiilna kuguma aha ninkan abuu hebel iyo adiga isku qabiil mayhidiin wax idinka dhexeeya abuu hebel iyo adiga ma jiraan soomaalidan madmadooba meesha joogtaad ku qabiil tahay adiga kuwaan unbaad ku dhex jirtaa qurac iyo qansax ciddaad doonta ka ahaada soo noqo diin hadduu yahay diin waa kan muxuu ahaay kunka sano iyo ka badan ummaddaana ay kusoo dhaqmaysa fac ka fac oo aan seefta lagu keenin ee rabitaanka iyo fahamka iyo caqliga iyo dareenka ay awoowayaashii ka awoojadjad ay lahaayeen ku yimida dalkan waaya diinka waana kanaa adigoo 19 sano jiraahay maanta muxuu ahaay walaxaad muxuu ahaay sheegi kartid ka bedeli kartid ama kusoo kordhi kartid ma jirte raa maamul iyo xukun iyo tala hadday tahay dalkaanaad leedahay xaqaad u leedahay laakiin ummaddu rabitaankeedaa lagu xukuma qoracaa kaa bamba jidka la dhigay baabuur la qarxiyey wiil yaroo qalbi laguma xukumayo dalkan mana dhacayso in lagu xukumo ilaahay idinka wiilashaas inaan soo celinno dhaqan celin u suubinno waa xooggii dalkan uu lahaay dib u dhiska dalka ka qayb qaada lahaay dib u tababarno nolol shariif ahoo wanaagsan aan u yeelno u horseedno ayaguna ay qaataan waa midda kale oo aan ayadan aan u taagannahay arrimahaasoo dhan marka la isku soo xoomiyey marka dawladda Soomaaliya ee aragtideeda iyo mashruuca ay ka leedahay waa mid ku salaysan wada tashi isla tashi isqadarin isdhegaysi ra'yi isku darsasho meeshii talada dadku u badan tahay dawladdu inay qaado ciddii meesha talada u badan tahay diidada in la ilaamayo adiga u kaajo soo raac dadka wadadu intay ka furan tahay xagga kama furnee inta soo mar in la yiraahdo waa muhiim qof kasta oo soomaali ah wiil iyo gabar hooyo iyo aabe abti iyo adeer sheekh iyo maxaan ku yiraahdaa sheekh muxuu ahaa askari iyo qof walbo soomaali ah waa muhiim talada dalkana waxbuu ku leeyahay mustawihiisa iyo meeshiisuna kula leeyahay fursad oo talada wax uga dhiibtana waa helaynaa waana si ballaaranaan u helaynaa laakiin waa goorma heli ma karno inta kuwaana ayna hortaagan yihiin waxaan u baahannahay in loo wada istaago maanta marka muhiimadda ay leedahay maanta markaan leeyahay waa waqtiga hadda aan joogna zamankan bishaan bisha daba bisha soo socod sanadkan muhiimadda ay leedahay waxaa waaye fursadaa jirta cirku da'ayaa la doogtaa soo lama dhihin maanta waa maalinta cirku da'ayay oo in la doogto u baahnay
ومالتي شباب إن عندلك كسرنا وكترترنا فكر كيسي أسوأ ما أنت فرصة دي جرتوا ما أنت مالتي أي فرصة دي جرتوا ما أنت وإن أنا وقت جيدا ضيعين أو أنا رمينين أو وحن معنى لهن أنا نقول دافن غير بلا أنت كبعي غير قرعة أنت دقي غير قل صح حق كجرة warlabaatan iyo dhowr sano waan ugu filan tahay on reer hebel iyo reer hebel iyo eelkeen iyo beerteen iyo boodigeen iyo wiilkeen iyo qorgeen iyo baabul wat waan ugu filan tahay reer hebel guuleysanaya ah ma jiro inta reer hebel kale inta guul dareystaan reer qura inta guul dareystaan reer qan sax ma guuleysanayaan sharaf ma yeelanayaan nolol fiican ma helayaan dowlad u gaar ah oo reer hebel ay leeyihiin ma iimaaneyso waa soo raadinay waa soo raadinay waa la soo waayay yaan ku habsaanin markale dowladnimo aan wada leenahay qarannimo aan wada leenahay qaab iyo nidaam iyo shuruuc aan ku heshiinay ayna hagayso waaye midda maxaan ku iraadayay maanta aan taaganahay inaan qaadanaa oon xambaarsanaa oon shaatigeeda gashanaa oon ku soconaa middaas weeye waxaa soo haatay marka dowladda federaalka iyo qabaalkeeda in badanna waa la socotiin waa ogtiin annagu sanadkii hore ayaa naloo dhiibay talada boqorana maahin amiirana maahin maxaan ku iraadaaye odayaal naba doonaahoo talada si loogu dhiibo weligood aan ka degayna maahin niman la doortay oo waqti kooban talada loo dhiibay alla waqti kooban yaa talada naloo dhiibay laakiin waxaan rabnaa waqtigaas kooban ee talada naloo dhiibay Soomaaliya inay gaarto meel aanay dib u noqon karin oo horku ay isu soconayso dhowr mar sannadihii la soo dhaafay dhowr mar ah intaan is-abaabulno Soomaaliya hinqatay ayay haddana gadaal u noqotay markaan waxaan rabnaa Soomaaliya inaanay gadaal u noqon ee horku socoto oo kuwa naga dambeeyo imaan doona ay meel ka sii qaadaan imeel kale sii geeyaan beri iyo labo iyo teeran hal mar ah oo dawladda soo doortay dalkaani dib loogu ma soo xiri karo laakiin teeramkeenu wuxuu kari karaa markii dadka Soomaaliyeed nala gartaan oo ay nagu garab istaagaan dalka inaan gaarsiino meel aanu dib u noqon karin wixii hore oo aan soo marnay walax ka duwan meel ka duwan inaan gaarno oo macna aan beri maxuu ahaa carrasan ah inaan degnaan gaari karnaa oo aan hore u sii socono marka waxaan rabaa waxyaabaha qaarkood oo dadka lagu khalday eeg dowladda fiiri waxaas ma ay qaban kan ma ay qaban kaas ma ay qaban kaas kale ma yeelin dalkani inuu maadaama 20 sano iyo in ka badan uu burbur iyo dowlad la'aan iyo dowlad xumi iyo dowlad maxaan ku iraahday ku meel gaaray iyo dowlad uu ku soo jiray dowlad rasmi ah sanad iyo bar uu haystaa sanad iyo bar wixii 20 sano jarjar soo halaabaya ama soo lumaya ama soo dayacmayay ama la gaari kari waayo laguma gaari karo 2 sano laguma gaari karo 4 sano laguma gaari karo 10 sanona inteeda badan laguma gaari karo waqti intaan waxna uga dumeen oo ku duminay waqti kan gurigaan darbiyadiisu duudunsan meeqa lagu dumiyay darbigaan bulukeetiga inta labadan shub u dhaxeeyay meeqa daqiiqo lagu dumiyay hadii la dhisi tagana meeqa la dhisayaa dhismuhu iyo dib u soo noolayntu waa saas waqti dheer ay qaadanayaan laakiin annagu mas-uuliyadana saaran dowladda hadda jirtay anigu aan madaxweynaha ka waxay tahay aasaaskii wax ku dul dhismi lahaayeen inaan dhulka gelino oo aan dhigno waayo waajibka annaga masaa taas waxaan ku tilmaamay siyaasadda dowladda ee ah lixda tiir yaa ku dhex jirnaa oon ku dhex shaqaynaynaa waxaan ku tilmaanoo ku dokumenti garaynay aragtida ama fogaan aragga 2016 ee aan soo bandhignay oo dadka Soomaaliyeed kulan sidaan oo kale oo isugu yimaadeen dad Soomaaliyeed oo dalkii dibadda isugu yimaaday ee ka dhalatay fogaan aragga ama higsiga 2016 higsigaasi wuxuu ka koobmaa saddex qaybood oo ka koobmaa oo iskaabay oo aasaas u ah 2016 meesha aan rabno inuu dalkan uu joogo haddii Alla yiraahdo kan koobaad waa maxay constitution keenna inaan dhammaystirno dib u eegis ku sameyno wixii ka dhiman ku darno wixii ku saaida ka bixino constitution rasmi ah aan ka dhigno oo dadkeenu ay leeyihiin sida dadyowga dunida kale dhanba
constitution dadk Soomaaliyeed ka qayb qaateen samayskiisa constitution dadk Soomaaliyeed u codeeyeen ay dhahayaan ha waa rabnaa ama ma rabna waxaan iyo waxaan ka qaldanaha la soo saxo oo dib loogu noqon doono qas laakin constitution rasmi ah uu noqonaa dadk Soomaaliyeed muga ogolaadaan qaabka iyo sida ay u ogolaanayaan waa arrin farsamo oo noo wada taalonka ka hadli doona deeliira marka qaybta koowaad waa midaas qaybta labaad waa max qaybta labaad waxay tahay arrinta federalismka dalkan waa isdilnay waa kala irdhownay shaki baana kala galay waa kala waxaysanay waxaan rabnaa inaan isku soo noqono oo aan hal dal hal ummada noqono waqti dheer iyo wada dheer inaan marnaan u baahannahay kalsoonidu dadku magay kala dhumaysay oo la kala aamin baxayay oo dowladda laga aamin baxayay waqti dheer ay ku samaysatay hal maalin ma imaano inay soo noqotana waqti dheer kale u baahan tahay waqtigaasi si markay u soo noqoto loo helaay ayaa waxaa loo qaatay nidaamka la yidhaahdo federalismka waa uu nimid annaga constitutionka ku qoran tahay dalku in uu dal federaal ah noqdo anaa raba iyo anaa jecel iyo anaa nacab iyo ma ahan waa sababta aan wasaaradda arrimaha gudaha iyo federalismka aan u sameynay waana sameynaynaa waana laga shaqaynayaa dadka Soomaaliyeedna fursad ay ku samaystaan nidaamka federaalka dowladduna ay ku liidgarayso ku hoggaamiso ku waxayso waa la imaanaynaa waa qaybta labaad qaybta saddexaad waa maxay si aanay u dhicin wixii shalay dhacay ama la dumiyey ama muxuu ahay wixii la dumiye keenay ee xukunka iyo kala aamin baxa xukunka ahay waxaan ku daaweynaynaa saddexdaas qaybta ugu dambeysa saddexaad waxa waaye waa dimuqraadiyeynta dalka sidii nidaam xukun oo maxaan ku raayay kalsoonida dadka iyo rabitaanka dadka ku salaysan sida uu imaan lahaa waa maxay waa arrinta samaynta shuruucda waxaas ilaalinaya ee xifdinaya ee waxaynaya sharciga fasaxaya ee aasaasaya ee lagu dhaqmaya xisbiyada waa inaan xisbiya noqonaa boqol xisbi inaan noqono maaha xisbiyo siyaasadeed oo ajende siyaasadeed oo dalkan lagu hormarinaya leh oo la garanayo oo dadku ogolaadaan ama diidaan ajendahaas inay ku raacaan iyo inay ku diidaan waa inaan isku raacnaa ajendahaas ninkaan qarannimo ka hadlay marka xisbiyadaasi nidaam hagaa oo shuruuca oo duruufteenna maanta ka jawaabaya waa inuu jiraa waa qayb qodobka saddexaad ama qayb saddexaad ka mid ah qodobka labaad waxa waaye see isu dooranaynaa nidaamka doorashooyinka adduunyada nidaamka doorashooyinka nidaamyo kala duwanaa jiro iyo habab kala duwanoo la isu doorto waa maxay sida shacbiga Soomaaliyeed ay rabaan in ay isu doortaan iyadana nidaam iyo qawaaniin iyo wax hagaya waa inay jiraan oo waxaan anigu jeclahay iyo waxaa adigu jeceshahay waxaa isagu jecel yahay aanay noqonin nidaamka doorashooyinka nidaamka doorashooyinka siday u dhacayaan iyo siday u midda kale waxa waaye naqshada designka doorashada maxaan isu dooranaynaa degmadegmaan isku dooranaa dhuldhulmaan isku dooranaa dad maan isku dooranaynaa maxaan isku dooranaynaa doorashadu dabcan dadka iska leh laakiin waxaa resultiga ka soo baxayahay sidee loo turjumayaa dadku magay soo baxaanay doorasho galaan waxay doorteen see loo turjumayaa tirada nambarada waxa yaa see loo dhahayaa cali waa guulaysta waa xildhibaan ama cali dadkii aad doortay waa madaxweyne ama cali dadkii aad doortay waa see loo dhahaya marka nidaamka dimuqraadiyeynta iyo dowladda wanaagga samayntiisa waaye saddexdaas qaybood oo isbiirsaday ayaa wuxuu ka koobmaa dhaqangelintooda saddexdaas dhaqangelintooda ayaa wuxuu ka koobmaa hiigsiga 2016 dadka Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed talo iyo fursad aad iyo aad u ballaaran oo maxaan ku yiraahdaa arrintaas uga qayb qaataan ay ku dhaqan geliyaan oo ay taladooda ku darsadaan oo ay u dareemaan waxaana inay ay wax ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas ayay ka shaqayn doontaa waana ilaahay idinkiis wax badanna way ka qabsoomeen inta dhimana muxuu ahay annagoo kaashanayna dadkeenna iyo maxaan ku yiraahdaa shacabkeenna iyo waxgaradkeenna iyo muwaadiniinteenna iyo dalalka saaxiibada ah ama walaalaha ah ee caalamka annagoo kaashanayno ayaan la imaanaynaa waana ku guulaysanaynaa haddii alla yahaan markaan dib ugu soo noqdo sanad guurada 44-aad ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed mar kale waxaan leeyahay hambalyo
وحان رجينا إن هدي الله يرادو سرد جورة صوص سقطة لبكون إيشان يطبن ما شان السدان آدي آد وقروح بدن حرم تانو آكل لسان عيدا كوب ترقية طيبة انت عن كب بدن دانهو دائيو danaho de iyo masarixdooda iyo wax qabadkooda oo muuqdo horumarka laga gaaray inaan isku soo noqono oo aan markale halkan ku dabaal degna ayaan rajaynaynaa markale markala hanbaliyo hanbaliyo ayaan idinlaa wa maasadkiin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh gudaha barnaamijka daljira todobaadkan aad kala socoteen tv qaranka Soomaaliya inta aan ku soo gabagabeyn barnaamijkan kan xiga inta markale kulmi doona sida ay nabadgelyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh I'm going to go to the house.